gudoomiyaha garabka la magacbaxay toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadani axmed muumin seed oo warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee somaliland cabdilaahi ibraahin habane oo ku eedeeyey shirkadaha isgaarsiinta ee telesom iyo somtel in ay dhibaato ku hayaan bulshada waxaanu axmed muumin seed uu raalligelin ka bixiyey hadalladaasi ka soo yeedhay wasiir cabdilaahi ibraahin habane isagoo ka hadlaya umuurtanina waxa uu yidhi runtii marka hore waxaan mahadcelinayaa dhammaan reer somaliland ama shirkad ha noqoto ama shicibka ha noqoto ama dibadda ha jooga ama gudaha joogaani dadka sida mugga iyo miisaan kale uga qayb qaatay abaaraha sanadkan inagu habsado oo runtii aad iyo aad u adag mar labaad waxaan hambalyeynayaa oo sanadguryadoodii 21aad maanta ay ka soo wareegtay ciidamadeena qalabka sida oo la ay hambalyo iyaka iyo xaasaskooga iyo caruurtooda aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan doonayaa inaan mid kooban ka idhaahdo labada shirkadood ee Somtel iyo Tirisom oo runtii ah shirkadaha ugu waaweyn dalkeena jumhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aadna runtii uga qayb qaata abaaraha iyo waxyaabaha ama shaqa abuurka dalka oo dhan oo runtii istaahilo in la hambalyeeyo. waxaad ogtihiin in shirkadahaasi ay nus milyan dollar iyo in ka badan ku bixiyeen dadkiina abaaraha tabaalaysnaa. waxay mudan yihiin oo ay nagu mudan yihiin inaynu u mahad celino oo nidhahno waad mahadsantihiin. waxaa runtii wax laga xumaada ah arrin ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada cabdillaahi ibraahin habane oo maalin dhowaad kaga hadlayay shirkadaha Tirisom iyo Somtel uu ku cambaarinayay inay yihiin shirkada dalka u soo shaqo tagay aanan dalka u shaqayn. horta waxaan lahay wasiirku wuxuu kala garan waayey wasaaraddiisii iyo shirkadihii ugu waaweynaa jumhuuriyadda Soomaaliland oo isagu og yahay waxqabadkooga iyo say abaaraha iyo shaqo abuurka uga qayb qaataan. runtii shirkaduhu way u baahan yihiin macaash, laakiin shirkadaha labadaa shirkadood waa shirkadaha keliya ee ku soo celiya macaashka ay helaan ku soo celiya dalkooga wey ku soo celiyay ama shicibkooga ku soo celiya. runtii waxa laha wasiirku arrintaasi waa arrin waddadeedii uu ka habaabay. wuxuu ka hadlay in biraha xanuun laga qaado, biraha haddii xanuun laga qaaday wasiirka caafimaadka ku shaqale, hawadu ka hadlay, hawada waxa ku shaqalay isaguna wasiirka, waxa ku shaqalay wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta ku shaqalay, dhaqaalaha haddii laga doonayo wasiirka maaliyadda ku shaqalay. runtii isagu waa wasiirka waxbarashada, meel kasoo galaa ma jirto. hadalka haddii qaabka wasiirka ka soo yeedhay shareer diriska shirkadaha iyo mulkiilayaasha shirkadaha iyo shicibka reer Soomaaliland shirkadaha inta badan daneeya waxqabadkooga iyo waxtarkoogaba arrinkaa waxaanu ka bixinaynaa, waan raaligelinmanu ayaan ka bixinayaa. maxamed cumar cabdilaahi maxamed daare kalsan tv hargeysa.